dagaalkan oo ahaa mid xoogan una dhaxeeyay ciidamada deegaanka ee mas'uuliyadda loo yaqaano oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka ah iyo al-shabaab oo dhinaca haya waxa uu ka dhacay deegaanka Caldheere Buuraale oo hoos taga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa sida la sheegay yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnayeen ciidamada dib u xireynta gobolka Hiiraan ee Macuusleyda, waxaana uu ahaa mid culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida dadka deegaankaasi ay soo wariyeen. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah mas'uuliyiinta aaggaasi ku sugan ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay ugu dileen inka badan 20 dagaalame isla markaana ay meedadkooda dhawaan soo bandhigi doonaan. Waxa uu hadalkiisa intaasii ku daray inay ka warhayeen xogta weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen, sidoo kalena dhawaan u rajaynayo inay la wareegaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waxaa dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay ka socday dagaalo u dhaxeeya ciidamada dowladda federaalka ah oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها